السلام عليكم وعبدالرحمن كسو دواده قرxinta guryaha TV maanta waxaan isbedel ku sameeynaa musqushan oo aan ka jarayo marmarka daawasho wacan talaabada ugu horeysay ee aan qaaday waxa weeyaan aan ka jaro marmarkan oo markiisii horeba loose ahaa amaba soo go'ayay oo sadartama biyo ay hoos mareen ayaan jaray si aan markaa u nadiifiyo hoosta oo dabeetana kadib marka nadiifiyo kadib aan dabeetana dhigo plywood kana ay tustoona imka marka laakiinse aan marmarkan wada jaro sadartan waa xaaday meesha waxaan ka qaaday wixii dhasko dhan kadibna waan qashinkii waan ku riday bacdiyadu nadiifti marka dhabeeyay baashiisu haysay labada magaranaysaa floorinka iyo isu keenaysa marmarkan jaray waxaan ku xidhay plywood waa aragtaan plywood baa la yiraahdaa arikan waxa weeyaan loox adag oo plywood la yiraahdo loogu talagalay in space ama laga dhigo underlay ayaan ku xidhay masaabiir badan baan ku dhajiyay badan si ay markaa aan u dhaqdhaqaaqin floorku marka shamaca la dhigayo waxa ugu muhiimsan waa inaan u dhaqdhaqaaqin oo adkaado kadibna saad aragtaanba hoover baan mariyay ama dhaskii baan ka biyay kadibna waxaan isticmaalay PVA glue ama xabagtan oo aan san hore ku sheegay loogu talagalay inay seal garayso ama ay prime garayso ama ay dhaska ka biiso service-ka aad marinayso ama meesha aad marinayso ay suna qabanaysa xabagta dambiyo waxaan qasay PVA-di hal meel oo xabaga iyo saddex meelood oo biyo mar walba haday ka badanayso mid biyuha kugu bataan halka xabagtu kaaga badan lahayd dabeetana brush baad isticmaalaysaa sidii rinjiga oo kale ayuun baad ku apply garanaysaa ama aad marinaysaa meesha uu shamacu ku fadhiisan doono oo dhan amaba waxaad kolba dhigayso ama marbar wuxuu doono ha noqdee markaa kadibna shamacii baan soo dhigay shamacii markaan dhigay weli dhulkii maan spray gareynay la socdo weli xabagtii dhulka kuma bin laakiin inaan jarto oo markay caadi meel waliba seedii ugu jaran tahay baan xabagta marinayaa kadibna markaas baan ma garanaysaa aan isaga intaan qaado roller yar aan ku dhejinaya dhulka ku cadaadinaya isku simaya waad aragtaan shaqadii oo dhamaatay imika waa finishing touchkii waxaan ku dhamaynayaa saad aragtaanba silicone ama bahashan xabagtan isu qabatada la yiraahdo ee loogu talagalay meelaha laba shay ay isaga yimaadaan siisana quruxda ama finishing touchka shaygii oo loo isticmaalo wax walba waad aragtaan shaqadii oo dhamaatay daawadaya indhihiina idin macaline meeshii aad arkaysay sida ay ahayd ee aan safe ka ahayn marmarku dadka u jariyay biyuhu galeen saanu ka dhignay weedi ka arka waa sababta shirkadayda loo yaqaano shirkadda qurxinta guryaha waayo ana ka darawala oo saadalktaan khibrada leh dadka aan magaranaysa soo diray ee xataa shaqooyinkeedii qabtana waa dad aan tababaray marka daawadayaal waxaan leeyahay subscribe ta nala booba saad aragtaan shamacan finish ka fiican waa the perfect finish ama sida ugu qurux badan wax loo finish gareeyo waxa harsan uu rinji imka in dusha la mariyo garanaysa looxyada iyo waxa si ay isugu soo baxdo marka waxaan idin sheegay badanaa waxa aragtaan shamac noocana oo carcar ama isku soo yaaca ama isku soo gorgora ama kala gogo ama meel ka baxay ama silicone ka soo go'ayso sababtu waxa weeyaan shaqada istabahan aan qaaday aanay dadka sameeyay aanay qaadin oo waxa ay sameeyaan badanaa inay kii hore oo yaalo oo xataa hoosta biyo kaga jiraan mid kale si dul dhigaan oo ay ku qariyaanuun marka daawadayaal taana iska ogaada oo sababtan channelkeedu ku sameeyay kolataan ay soo wada gaari karin meel kasta oo adduunka ka joogtaan waxaan doonayaa inaad halkan igala socotaan si ay uga faa'iideystaan oo xataa qofka idin shaqeynaya iska qaban kartaan jazakallahu khayr marka daawadayaal fadlan videogan share gareeya oo internetka Facebook iyo meel walba dhiga social media si walaalaha Soomaaliyeed adduunka oo dhan u gaaro si aad uga faa'iideysato kale ayaguna ay uga faa'iideystaan waxaan idin leeyahay kugiini waka samaade suuligii aan idin sameeyay kugiini waka samaade gaxti nafsi aynu malnay shirkadda loo qaray ka qayb qaado waa qurxinta guryaha ويا روكان سبسكرايب كو خفت حرمي الحمية يا